macallinkii kooxda xulka qaranka Soomaaliya oo lagu magacaabo Gahaniyan Bashiir Haifor ayaa shaqada isaga tagay 12 bilood kadib. Ninkani oo u dhashay dalka Ghana ayaa sababta ku sheegay arrimo la xiriira amniga Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo muddadaasi ka hawlgelayay. Haifor oo la hadlay shabakada blues.com isagoo ku sugan dalkiisa ayaa wacad ku maray inuusan dib ugu laaban doonin gudaha Soomaaliya, isla markaasina uu shaqadiisa uga tagay amni darro awgeed. Waa sida uu hadalka u dhigay macallin Gahaniyan Bashiir Haifor ayaa muddadii uu gacanta ku ayay xulka qaranka Soomaaliya ka shaqaynayay dib u hagaajinta ciyaartooyada, waxauna markii uu qabtay kooxda sanadii hore 2019 uu gaarsiiyay heer wanaagsan. Sidoo kale Haifor guulaha muhiimka ah ee uu la gaaray xidigaha badweynta Ocean Stars ayaa waxaa ka mid ah kadib markii ay gaadheen xulka qaranka Zimbabwe lugti hore ee sareebeebka koobka adduunka ee 2022 lagu qabanaya dalka Qatar. Hoggaanka xulka qaranka Soomaaliya ayaa haatan ka baaraandegaya macallinka bedelaya booska uu baneeyay macallin Gahaniyan Bashiir Haifor kadib 12 bilood. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Muqaal Yarag Bahiya, Caalamiga Star TV.